waxaa ka hadashay muna garaad ifkarra inta dee hablaha ma dhacdo wallahi inaan u dhicin billahi taala ilaahay baan ku dhaartay ma dhacdo xitaa marka lagu edeb darroodo waxa jiraa qof dumaraanahay nin ragaa taayga xisho qofka waa ka boodayaa inta uu ka qaleenay ciisaha inta baatoog soo gasha ee hablaha ciise ah inta sareeda ugu caay badan weligay allahay wari maan arag oo maan maqal sareedo oo nin raga halkan ka caayisa weli maan arag laakiin qofka dumarka indhahay kala baxda qofka dumarka maalinta Birmingham UK ba halkan ka hadlay dadan habar jacadu aad raadsado ugu durxulay habar jacadu aad ugu durxulay moogta aragsa baa soo boodo cimaamad bay tahay soo xidhatay tiri suudaanka gudnitay isku ekaysisay bay tiri anaa jawaabay ii diiba iyadoo waabay hadlaysa anigu wallaahi billaahi talaahi haddaan arki lahaa dhig arag lahaa fadhiisaa la kalimad iyo kalimad loo jirta yaa guri hadal war maaha maaha aragsan oo qura bal idigu muhiim eega oo aragsantan eega oo waxaad ay tanaaga haysaaqay mayga ka hadla badi ku eega nini hadduu hadlaba kintirka dheeraanay dhalfay moodaya waxaan la yaabay aqliga gelin wey wallaahi inaan weli arag billaahi talaahi qof inaan daarooda ama inaan haddii bakuuro yahay ciise ama inaan samaro samaro qarad baa ka hadasha weli miyaad tahay qarad oo nin halka iska caayiya ramlaay weli maan arag wallaahi billaahi talaahi inaan u arag laakiin bal idinku naaga isaaqay baalto ka dhex hadlaya halka mayga ka laalaada habeeniga maalin bal idinku dhuuxa sabarada haddaad in yar ku soo qortid waxa la noqonaya kaaba waa la noqonaya suudaan guud bal ma noqonaya quruxdii hawdu waxa ka suudaankii guud ee kaanas ciimaamadii waaweyn ee soo xiraysaa aragta suudaan cabdullaahi bay isku ekaysanaysaa wadla yaabaysaa duulka wadla yaabaysaa nimayo wallaahi inaan waxba dheereynayne dadnimada iyo bilaadnimada iyo dumarnimada ka tagay anshaxa iyo xayaataday ka guureen dumar ma lihin iyo reed maanow horea loo yiri saaqu rag buu leeyay dumar ma leh horea loo yiri iminka haddii anagu iyo miltahaadka aan isqarino oo aan u kala baxno kuwii sacad muusena halka bay naasa dhaadheer soo dhigaya kuwii habar jacna naasa dhaadheer ba halka la soo baxaya talaa iyo talaa waaba la gabyayaaba waa la gabyayaaba wadla yaabaysa ka war war duulkana duul maaha nimayahu wallaahi raadsada duul maaha weligay dhaqan umaan arki jirin nin inan u jawaabayso umaan arki jirin inaan xishootaabaan u arki jirin indhaha usuu rogtaabaan u arki jirin inan haddii eebba kuurayo halkaa ka baxdo de marwo noqoto gurigeeda iyo ubadkeeda ka shaqaysaabaan u arki jirin laakiin kuwan halkaa soo galaa wallaahi dad maaha oo bini aadam maaha de maya ramlay adigu halka waad ka tuurtuurtaa de kafta ku waa banaay laakiin inta mayga soo qaaday la moodaya bismillaahi raxmaani raxiim dejiyada weligeen maan arag war dejiyo samayda arag iyadoo iseriyanaya ismahaan iyo cid walba iseriyanaya de qof dumara way iseriyadaan waa sax waa laba kotolaaya way isku banaan yihiin laakiin iyadoo haddii eebba kuuraya qof nin raga halkaa deenaar maaha miltano wallaahi bilaa maxaa gabadha xuna aduu gabadha xun maxaad u taqaanaa gabadha xun ma waxaad u taqaanaa naagta dhigsigooga gashay khamriga cadada maa war gabadhu haddaanay gurigeeda soo dhaafto oo ubadkeeda soo dhaafto oo hawsheeda iyo xishoodkiiyo karaamada ay ka tagto ay marayso nin beebe u jawaabaya anu ay marayso karaamada iyo sharafta aynu ka sugana waa mid nocmaa war karaamada iyo sharafta aynu ka sugana waa mid nocmaa kuwaasaa la leeyahay hal la guursado waxaa laga dhaho kufurtillaahi kufurtu billaahi hablaha shir shura anigu fi baan leeyihi libaaxo geesiyad qadiyad iyo hadal gobane aada halkaa kaga hadasha ma kuwaasaa la qabaa miltonu wallaahi inaan habeen la qaban karay habeen habeen inaan la qaban karay bal waxaad ugu sheekaynaysaa dayniyo wallaahi inaan habeen la qaban karay habeen inaan la qaban karay naagtu hadday barato qabyaaladda iyo nooca u hadasho weligii ma arag dumar duul noocan war dumarka isaaqa ee baaltog soo gala waa dad dhintay weey dad dhintay weey hablaha daarad karaamo iyo sharaf iyo milgo iyo gobonnimo iyo dhaqankii soo jireenka ahaabaa ka muuqata hablaha ciise kadaalig hablaha samaro kadaalig kuwan waaba kintirkaaba dheeraanaya dhalfay moodaya dabatana waaba kuusoo qabsanaya waxay ku oranaya
والله هنا نتولى سكومي دهين بالله يطلع يوم أحد مصان نقول وربقول شهر بالغ ليه تواصل أنا هلق تلف بس نتولى ولين ما أرق ناكل رجلا هكلا أن هدية بكورة يهاي نيو شو بس والله هنا نوارق بالله يطلع حتى إذا شوابي شم الجهة دي قوم النمى دي هذا الكيد أسطرم بيكون شوابي بسه ودقة كم مقدو ودوه منون صح هذا والله تاني هدية عاوة ويل كورة شو will hope be ku dhalaysa waxaan halka soo galaaday dad ma imiga ninka suuq bacaad waxay doonaysaa inay suuq bacaad caaydo oo tiraado naag isaa qaanahay naasaha uu qaraacato dabatan halka marka laga caayo hadii lagu sideeyana oo la uureeyo lacala hadii la uureeyo ilaaniga naag hadii isku sayo dibkeeday leedahay lacala hadii la uureeyo reedman aya loo qabsanaya deemi kan nin halka iska fadhiyo suubacaad halka iska sheekanaya loo soo qabto caybaas lagu maldahay hooyada waxa ku sameey aabaha waxa ku sameey eeyo eeygu dhalay hadii uu maskab qodirado suubacaad uu qabso waxa doonaysaa sheek bigumin nin ma wax la qaadan karaa ma aha kan mire isaga dulligay inanta libaax halka ku caayay maskab inaad qabtid baahid wallahi raacsanaa loo ka qaxino ku halka soo gala maana eegtaba inantu hadda aanay haabta shir shooriye ka ahayn deegaanada kale mana ka eegtaba waxaan baraarkayaa ma waxba ubad laga dhali lahaa ubad laga dhali wallahi waa dhibaato billahi taala war waa magaraysaa waa diyo gudoon weeye diyo gudoon ma raacsado kama caysan imiga ninka suuq bacaad halka iska fadhiyay ee iska sheekeynaya inta la soo qabsada la caayay وقال بانو عمرنا شيء كانوا كنا وحاسة يامسين إذا ترد أنه عين لقى قاتانا مبنانا دقنا ما هاي المادريان ديتي بروح لها وديو وعي موكت أدو عي وحن لو دول قادان كريم قرائزة نيكو هدو رير عايو رقبو لي رير كاسو هدو حبت فيو مد رير كم رقب مدافع مدافع دور دي رير رقبو لي hadduu taariikh ka baqan ragii ka jawaabi lahaa buulay hadii bakuray garba garba la tusaamay maqli jirteen iminka hadii libaax halkaas soo gasho oo ay tiraado naag shil shoore heber waa cabdallaan ahay ay xabadka qaracto waa tuma naagtay saaqay hadlataaday tiraado wallahi kaadiba isku sideenaya kalas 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 miska bay ka qabo سفير كيو كمي باكا دعيسا وادي اي ناقي حلقا صوغشو چوك اوران كريم مايا لكن اني ما هادلي بق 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 قولوك اي كحن بيان اي بق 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 وروي داما نيه وي داما وي داما بقول كيبا بقول وي داما بقول كيبا وان هندر فاكي برس دو داما at iyo duudama expenses oo is warrant kuriye bareg nik loore chiri baba ka gabi in yoor tan iyo gabayada meeda akhrisan kuriye bareg xuku dambaysi haliyeyo xeyatsadu bal muxuu ku dambaysi adigu bal sheeg ina shir shura oo reer xagar oo markii dambe ku dambaysi way de milgaha iyo gobnimadu ku arkay iyo kartida iyo ninkeeda sida ugu roontay raaliyo ugu tar ma yar gudumar maagi maayo laakiin duulkana duul nooc kala weeye anigu de dumarka saaqo dhasheegi maayo intan baato kasoo gashaana ka arkay de ka arkay wada ka bal iska dhigaya aan duule aan jirin fray sala carabay baa lagu marinay والله وين جاوي مسكو والله لكن أركي ميس إنه سمرة وأنا أركي ميس وينه عيسى أركي ميس وينه إنه هدية بكورية دارو إسماعيل أركي ميس هل كارك كغنك نقلة أركي ميس وكون يقول هذا هوية وكدك دكان بحوي دكان بحوي والله بالله يطلع ناقة وبدنا بالتو كعيت ما دو ناقة يساقي ناقة هوي
marka runta laga hadlo deel maadriya naagaha ugu badan ee halka ka caaytamee si walba waliba u caaytamee ismooday inay demokraasi sabaalku ku yaalo baalgiriga ku wala jiray ismooday walabada duul labada duul wey demokraasi taariikhda suuudan ma been ba sheegina labada duul ugu caayn badan ma weeyo baatu dhexdiisa labada duul wey laakiin kuwa kale ka arkimaysniyo I don't know ma tarbiyada I don't know wallahi garamayo filikan fahmi waayay magaraysa maskabu sax waxa aad kula socotaa waa ku siinay midowey ka dinaar de haddan qabsaday ka di ayay nafisay war kuwa uska aaga ku ibiya waayo Gucci dadku waxa ay haa walaal iyo markii ruuta laga sheegay hablaha habar wala sharaf bay leeyahay karaamo halkaas iska fadhiyaan way iska barakeysan yiin taamina asmaay taas siyaasadda ka sheegaysa wallahi billahi ma aytanto waligaa ma aragaa ma saay taaysa qofku duu siyaasadda waa ka hadli karaa dhibaato male laakiin kuwani dad qabyaalad baarasi dhuuxa ka gashay kuwan qabyaalad baa dhuuxa ka gashay shir shooruhu maskabo ma kala taqaanid dadka ee shir shoore riya ilaahiyeena shir shooruhu waa iyaba kulli riya ilaahiyeena dadku ismi yaqaan war faysal cali waraabaha hore u sheeganiyo islaama bac weyn oo demokraasi ah oo qabyaalad ku soo dhawaanayo arko ma qasuuri naf ma lihidin buu nacalaabeed guyaan wallahi wallahi ninka faysal leeyahay anigu hadalkaan ku raacay moogta faysal cali waraabaha samay daarag tumarka saaqa isagaa sheegay qabyaalada iyaga ugu horeeya qabyaalada number 1 iyaga ugu horeeya ninkay diraadiraalaynaya hoo jawaabi wadaa wallahi wallahi horti wax dhisi maayaan wax tabcan maayaan wax ku mashquuli maayaan raggooda inay meel ka inanta ma jirta soo adag ninkoodu inuu meel istaago jecliye inanta dhul baahanta waa sidaa cali khalif galay hawdku mar hore injirtu ku cuni lahayd miyad waalanti kuwana waxa waalay I don't know new expand when magaraysa cilmi baaris laga sameeyo cilmi baaris burca tuwalifo cilmi baaris war xitaa luuqini qabyaalad kugu gelinaya waxaan ka yaabay niyo waxaan ka yaabay mugti waxaan ka yaabay mugti war duul maaha inaan ku sii demokraasi ku sii dambaabana kuma banaano inta baaltoog baan ka hadlayaa inta baaltoog aan ka arkayde anigu waan u jawaabo safirka somaliland baa hadlay anigu waan u jawaabo mid baa soo badisa maq hebel baa hadlayo magasa anigu waan u jawaabay maxaad ka jawaabaysaa qof dumaraad tahay bal fariiso wadlayaaba seegas fanadasku iminka haddii la yidhaahdo halkan aanu demokraasi iyo taariikha isku marmarino afarta ugu horeeya soo badiya wayaga wallahi faysal baa sheegay reer manow youtubekay ku jirtaa wartuul madiinina dadka ka booda marka waynu ka boodaynaa toobigyadeena baynu iska furanaynaa insha allah biidnillaahi kariim may khamiis ha noqotay laakiin dareen ruuta sheegna wey intii cabaysa daa cabtada iyaga aakhira la tagaysa mugti waxbana magama gelay inta cabaysa wadlayaa layano soo dhow ninkii layan baa soo galay
Lion 45 soma. Aad iyo aad ba la yiraahdo ku salaad. Soo loo sax. Soo loo. War la yiraahdo Falastiin ma mid waratniyo. Falastiin ma. In falastiin waa Falastiin weyn. War Falastiin ma Falastiin ma niku Soomaaliland oo Djibouti diga. Amba Finland ba degan ma Finlandis baara. Tirin Djibouti ha noqdo dibaato ma leena dadku meelaha uu ku kala sugan yahay qaar Mareykanka jooga qaar magaalada Samaskaba dunida way ku kala sugan. Horta kan bukaasay si tabukse. Ee bukaan socodka ah. Wareeynaa Matuurti kan bukaasay si ta. Wax allaali wuxuu yahayna garamaysid maagana soo qabsan maayo. Wani ka maagax taga hadlaan laba yaab moogti. Abi wuxuu saar horta in dhaaf. Pariida weynate. Demay ninku hadduu halkaas sida hablaha yareer sabarada ugu naqnaqleeyo. Micna badan igay sameeyay ka damayk. Oo hadal. Deen wuxuu hadda soo maahay inuu hadlo soo maah. War Lion 45 ka qaad. Maskabo. Lion 45 ka qaad. Suudaanka Djibouti. Isaga Djibouti ka yimid isaga Suudaane. Isaga Djibouti ka yimid oo dhan. Isaga Suudaana. Kama suula waliba. Kama suula. Wallahi billahi tala isaga horay ugu sheegay. Runi karu baanay miyad waalanta. Warisaaqa Djibouti ka yimid ninkaasa magaraanta. War bibilan maahaniyo bibilan maaha masku dadkaad kala aqoone. Wallahi dadkaad kala aqoone ninka Djibouti dad ugu tagtid hooygiisaad ku sugnaanaysa. Magan galiyo hadii Ciise ku soo riyada. Hadii Ciise ku soo riyada ninkaasa ku badbaadaysa miyad waalanta niyo. War Djibouti ninka taganaga weydiin. Ana dadka kala aqaane. War waa nafleeyo dadkoodu ku dhex jiraan dowladdaas ay hareysanayaaro war maska reer Djibouti maaha maska buu reerka Ismaayil Rexway cambuu ka dirgay cambe iyo muus Allah waa gaas banki qas iyo cambuu basta hawii baasha la yiraahdo Soomaadana waliba digirta la yiraahdo horta baasha ma cuntay maalin balay keenay waxaan siiri war waxaan farda hagaajtamaanan siin jirin maxay ahaayeen waa wallahi markaas saliidda sida lagu shubay markaas wallahi suuqbacadu maalin ba maxayd laygu kana markaas saari ka dhar markaas aan ku war waxaan waa maxay farda hagaajtamaan siin jirin waxaan ahay waa yaraa la isku dhaafay moqti anigu ku ruskayo hilibkayo waa shaqooladaydi fardaha iyo cambuuladu maxay ahayd markaa waramo dadka kale yaqaanaa bay ugu daraan periban oo ku siinaya maskabo wey periban qooxdii ciyaartooga reer uqooyiga ka timid baa la geeyay koonfurta moogta waa okay waraad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waniyo may bahalkii baal toog baa iga waashaanay walaay xitaa ma soo gali wallaah baal toog cusub umbaa wixii ku leeyahay new update markaan download garay oo sidii facebook ba haddana maantaan ku celiyay imika wixii oo dhan waa wada tuuray wada waqtiyo badan bay igu qaadatay anaguna danahaygii ban doonta wani oo yar un baan anugu ka hadlaya mawduuci aad meesha ku haysid war hablaha isaaqa ugu edeb badan baato benyan la sheegay suuq bacaad isagaa caayo aragsan oo u taagdargaraysta isaaqiisin aragsan dadka necebna waa dadka isaaqa iyo suudaanlaan necab anugu kitaab qur-aanaan saaraya in la maaha
siiga lagama hayo luuq nin ay u gasho lama hayo nolosheeda wixeega way iska wadataa waa qof nool warnio waa qalabde warde marka hore ka qabtaa ragga caayaya haddaydaan doonayn inay hadashay shaksiyadeeda ku hadasho annagaba wayna xagxagataa aragsan jug dhow ma idhaano weligeena cog dad kama qaadan iyada aamna asli iyo feryaadda saddexdaa naagood haddii la dilana isaaq baa loo dilaa maskabo waxba been yaynaan isku sheegin saaxib hadday diidaanay meega qabsan waayeen qolka kula shidi waayeen ma aha in yamyamiyo qadaadweyn lagu sii daayo wareaa u kaadiya saaxibaya runta aynu isku sheegno qololka kale way tagaan gabdhahan laakiin way goodiyeen awood bay sheegtaan dadkooda iyo dadnimadooday ku hadlaan rag baana eryada bal ii sheega saddexdaa naagood oo naago naaguhu way ka baqaan aragsan aamna asli iyo naagti fariyaan laya wallaahi way ka baqaan naaguhu rag baana intaa la kala jiidaya de maxaynu la xintamaynaa wahableenii aragsan ehelsan ma khaldana halkan suuqbacaad anigaa koofiyadda hayay isaaquu caayay anugu waan shaqeeyaa aroortii markaan soo galo way cawdeen hadday u jawaabtada xaq bay u leedahay isagaana kusoo halqabsaday maskabo maxaa loogu halqabsanayaa markaa aragsan cid madatade anigaba soo cayda aragsan taanu inadeerkeed baana laakiin ku daawan maayo munaafaqada noocan oo kale ah waxay doontaa aniga ay tala warkaasi obeeya iska ilow saaxib aduu aragsan waxaad ku eryanayso haddaad ku eryanaysaan annaga hana maqlaan naagahan weynida xidhan yihiin intaba ana aqaana oo laba xitaa way idiideen weligeyna aragsan ma shukaasan labana waaba idiideen bacigwilton duuflo maxaanu kugu falaya waa naaga madax adag ninkii doonaya inuu xukumow laakiin waa naaga isaaq loo dilo dadkanna iyagaa taarget ka dhigta joojiya munaafaqada iyo beenta ani way diiday fariyaad maskabo amna aslina way diiday ciil iyo canaana kuma qabo laakiin waa fariidadi maxaa loo haysta anu waan daandaansadaa fariyaad waan la dooda laakiin de anugu nin kale kuma sii daayadii warda aan munaafaqada iska dayna deenada dadku waa xor anu aragsan hadday xitaa dhimato oo ilaahay isoo joojiyo ilaahay kama dhige waan baadhayaa meydkeeda xita in la sumeeye waayo cid waloo aragsan taarget ka dhigata waa dadka neceb somalilan waxba yaan beena isu sheegi sowta annagaba nacayda iyadoo halkan kalsooni bay ku hadashaa aragsan waa qol somalilan ilmaadeeradeed baa jooga dadkeedii baa jooga war qololka kaleba way ka hadashaa qolna ma waayeyso hadday halkan ka tagto saaxiib ayaalow taa ogaada laakiin cid ma caydo cidna ma dardaraysato anaana markhaati u furaya safiirka soomaaliya bila edebadna maaha naagta aad ammaanaysa dibaaxo leedahay waa naagta soo eriday mira iyo faahiyaba dibadda soo dhirtay weligeed aniga aragsan ninka eri qolimay intay luuqii soo gashay beenaalayaal baa tiin munaafiqiina oo kalaada oo dadkiinu u muuqdaan anu intaasaan doonaya inaan ka hadlo xaqana waa lagu aadina wallaahi maskabo inaad munaafaqada jooji ma fiicna maskabo gabadhaasi waa gabadha dadkan iyagaa caaya maskabo anu anaahaya qolka waan shaqaynaya waan kasii jeedi wuu caayayay suuqbacad isaaq buu caayay damxa isaaq way ka dhalatay daaragsan laakiin isaaq ba ha ka hadlee inaadeer qofka in lagu halqabsado miyay tahay aragsan de waa taarget aragsanay habeen dhaweyd maskabow anugu waxaan joogay qolka iyadoo dabxi bay uu leeyahay faarxaad baa ku guursaday lamana tuuran ninkii aniga haddana lai casiyay warde waxaasi waa gunnimo inaad hablihiina bahdishaan waa geesiyad aragsan helsan ani hadday caydo iyo hadday qanluufi ku tufto waa inaadtay laakiin uma adkaysan karo xaqdarada lagu hayo qolna ma waayeyso meeshay doontay ka hadlaysaa safiirka somalilan waa wallaahi wallaahi dadkanna iyaga afka la gala oo taarget ka dhigta oo ku halqabsada maxay ugu halqabsanaya suuqbacaadow de saacib haddaad kaftamayso isaaq la kaftamaysaa ragga isaaq la kafta maxaa aragsan la kaftamaysaa waxay doontaa soo qorteen weligeed aragsanoo nin doonanaysaana ma jirto maskabo
maxaa been loo sheegay? iyagaa dadkani caaya oo Somaliland ka dhex arka oo qadiyadda Somaliland ka dhex arka oo weliba doonaya inay nagu diraan annaga hablaha iyaga, waa ceeb. War waxaa waa in laga koro saaxiibayo, anagu suqbacaad saaxiibaanu, laakiin de anigu ka dhagaysan maayo aragsan baa yacayday. Anaa hayay qolka maskabo, waan ka dhagaysan waayo. Yes, maxaad ugu halqabsanaysaa? Ilaan meeshu cadaalad baa la doonayaa sooma. Cumriyo wada adiga kugu halqabsado anigoo garxajiska hadlaya ama habaryo, soo qalad maaha. Ilaan waa lagu soo qaaday, waa inaa maada aadmaad hesha. Haddii kale de meel baan kugu sugay, aragsanna waxa ma ilowdo. Runta ma isku sheegna, haddaad dorraad cayda xitaa maalintay ku qabatay kaa dhiijinaysaa. Waa period markaa, waa adminka iyo dhibaatada aad idinku gasheen saaxiibayaal. intaa ragga ku sii daysaan dumarka, hadhow naaga yidhaah war hadday naaga waalanayaan, naagaha hartiba ugu waalan baarto oo xukumo awood sheegta maskabo. bal iminka libaaxa la ammaanaya aragsayeelsanna waa lacaaya, war waa gunnima de waxaas. wallaahi inaanay weligii aragsan igu odhan qaftu, waa wallaahi billaahi tallaah inay igu tiraa igu sii daxtaan kirbaashi. halka mirahan iyo waxaan aad koolkoolinaysaan islaantii libaaxa soo yeelidi, waana injinta majartaanka madaxaga gasho, waa urtabda qabiilaha dadkun buu caaya. waa ninkii odhan jiray Jamaal Cali Xuseen baa koofi aan ka bixi, bal waxa iyagaa eriyey fariyaad baa ka eriday qolkaygii iyo amnaasi mire weligii nin ismay qaban. waa wallaahi billaahi hablaha isqabta u ka carara markaasaad maskabo adiguna aragsan ehelsan, war aragsan ehelsan ma qabiil baynu ku haysanna, waa local bay tagtaa, lafta ugu hooseysay tagtaa. laakiin haddana waa inanteeniide, ani waa in adeertayda aragsan ehelsan. ruuxay doonta hadday igu samayso, haddana aniga madaxaygay saarnaanaysa, anuu nin kuma daawanayo. war waa inoo doqoniim, waa dahdilaad, taariikhdu way isqortaa, beritoolaa laynagula kaftami. waa raggii aragsan waxaa ku sameyni. markaad naa kale ammaantaan, dib waxa la iskula haro, waa talo hablihiinana madaxa saarta. I don't mind anigu dee qabxad iyo butaan oo siiga laga haya ama rag luuq u gashay, de wallahi inaanan difaacin safiirka Soomaalilandu, laakiin waa iska soo boodaysaa niyo reemihiidii baa yartaa. raggan iyagaa taarget ka dhigta, marka hore horta dadka ka celi, bal inay ku horboodo marka, ama ay noqoto aragsan ehelsan naag ragga ka hor haadasha, waa munaafaqad caadiya. war raggu iyagaa caaya idinkoo joogay caaya, annagu xitaa idinkaa inaanu sii jeedno bini aadan baynana, maxaa been loo sheegay? ilaahay ka baqa, ilaahay baa loo noqonayaa, nin waliba ilaahay buu noqonayaa, yaanay inaga noqonin buruuru. aragsan ehelsan waa fariid, waa geesiyad, dadkuna iyaga caaya suuqbacaadkaasi uu eryada mira uu eryada nin walo Somaliland doonaya inuu wax ka sheego aragsan ehelsan buu soo qataa. ma formila markaa aragsan ehelsan dee way jawaabaysaa, way karbaashaysaa, iska celiyeen ku sii da u case aragsan. laakiin inaad hablihiinnii caydaan aad u bahdishaan dad aan idin ogolayn, anugu waan ka soo horjeedaa fikirkaas ah. war aniga aragsan ha icaydo ha inecbaato, waa inaad eegtay. I don't give a fuck about that. laakiin de anugu qof kale iyo buruurkan iyo waxaan ka hadlaysaa waxaan u arkaa anugu munaafaqad. anugu intaasaan maygan soo qabsaday, maygana waa iga firi. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waraad baan idiin salaamaya dhammaantii. Milton adiguna luuqbaad yara salaxday xoogaa safiirkuna ku tilaxday labadiiniba xadkiibaa dhaafteen moogta ya meel dhexe isugu keen keena meel yara dhexe isugu keen keena moogta aa safiirkuna waa tuu majtiisu laakiin dumarka soo isaaku way qabiil badan yihin, weliba qabyaalad badan yihin. anaga wallahi kuwan ka yimaata dhinacaan habal yoonis iyo abar jaclo aad bay qabiil badan yihin. gulbaantuna waxba ma dhamaan, waa sem waxba saddexdiba waa reer miyi. hadda ma garata saddexdoodiba waa reer miyi niyow
een waqayle badan yihiin way buuq badan yihiin kulkulul yihiin waxa baahna gabadh kulkulul gabadh iska masaakiin oo taneeyada iska raacato arurteeda korsata ayayna ay roob ahayn mid tan oo adigu waxa maanta dumar kaysa qoma malaa'ig ba kuwi marka la xiray ragooda la guursan jiray imisa naagood baa imisa nin baa inta lahayu soo baxay xabsigiyo naagtiisu oo ninka la qabow yiin ya kun baa u yimid yesterday adwaalanta maxamed haaji ibraahin ciqaalimeeyi maxaa loo deeqaynaysaa maxamed ilaahay uu xariistay wallahi wuxuu soo baxay xaaskiisii oo ninka la qabo iyo kumanaan inoo kale tuuka naagisa qabuu qabay tuukihii imika magaalada gabiil ee la yiraahdo dhulka dhigay ee haafkee dilay deegaanaysa qabuu qabay inaadeer hada ma garatay een kii kale maxaa loo oran jiray koorajan koorajan nag waa kee ninka isaaq la ayaa naagisa qabay saaqadeena dumarku waa dumaruun soomaalidu oranna way nala qabaan oo isku mid uun bay waadaa waxba isma dhaandhaanay niga taa inaadeero een niga taa waxa ku talaxtay imeynay safiirka laftarkii shuruu ku talaxtay adiga laftarku waa uunayaa ma garatay wala hawla iyo waxaas waruunta in la sheego waa muhiim een dumarku haday xun yihiin adeerkoodu baa xun abihii abeed iyo ku xidhalay un baa ayaa iyaguna ay ku soo koray qaabkan xun moogti magaalada Soomaalidu dhan uu qariibay waa dumarka soo waxa loo la dhaqmaa dumarka sida carabto kale inay xuleeyeen oo aan waxba laga qorin oo magaraysa adigu dumar baa tahay oo eedba ma lihid dumarku waxaana eed lahayn xul lahayn dambiga ugu qoraya naagtu dambiga ka shaqra waa la xisaabinaya sida ninka loo xisaabinayo ya sida ninka loo xisaabinayo iyadana loo xisaabinayo marka ma aha inaad ka dhigto tii xoolo lama garatay qayb ay ku leeyihiin inaguna qayb baynu ku wada leenahay dumarku in la saxo oo wixii ka khaldama la sheego waa muhiim sida ragaba loo saxayo tii sida ragaba loo saxayo taas waa taweyn like tan kale kul kulintii ma garanaysaa dumarku maxaa lagu shiri war anigu ma aaminsani gabadh inay ma iga qabsato hadasho oo ay haday da sheeko ka qayb qaadanayso ama topic ka qayb qaadanayso waa muhiim laakiin gabadhku tilaahday reer baan difaacaya tii ragii reerka ka dhashay bay badilaysaa what the hell you talking about niyo waxaan imi ka soo qabsanaysaa oo anagana ugu leedahay gabadh baa intay soo qabsato ayaa waxay u hadlaysaa reer ragii reerku aaway mid kale eeg hadii iminka gabadha uu guursado shaydaan gaalada waxay u yaqaanaan Mrs. Shaydaan magacii abeed bay ka kaxayaa Mrs. Shaydaan bay u bixiyaan and it makes sense wallah for me makes sense because arurta dhalaysa waa qoomiyad kale tii ya qoomiyad kale dhalaysa hadduu chinese guursaday imika maya ku imaanaysa adiga qabiilka ku dhigay mida kale isaaq waxay ku dhigiin waxaad arkaysaa naag uu guursaday chinese ama mid hawiya guursaday ama mid balaayo guursatay oo marka konton sano jirto ayay ku oranaysaa waxaan tagayaa burcaya hargeysa what the fuck are you doing hargeysa iyo burcayinka konton sano jirtaa stay imikanaysa Hong Kong iyo meesha aad ka timi anoo imani marka ciyaarkii noo soo korisay baad anaga noo imanaysa ya wallahi billahi Soomaali oo dhan dibkaas uu haystaa awayan dumarku waa ninkii guursada dumarku waa ninkii guursada anigu gabadh isaaqa ah ee ay guursadaan hawiyuhu waxa iga dhow gabadh hawiyaha oo nin isaaqa dhaqabo oo caruur isaaqa korisay magan qabyaalada ka hadlayno hadama garatay haday gabadhu ama gabadh chinese oo mid habara wali qabo ciyaar habara wali isaaqa way noo korinaysa laakiin ta gabadh isaaqa ah ee uu qabo chinese waxay ku tahay sax nati marka qabiilku dumarku ma meteli karaan qabiilka ragga ma meteli karaan maad aragtay weligaa qabiil gabadh loo dilay meel inta la soo weeraray naag dumar la laayay maad aragtay lagu wuligi kooski baatin ma ila ma dilo dumarka simple stat saaso kale baan dumarku na qabiilku ma meteli karin ma meteli karaan dumarku qabiilka ragga ma meteli kara ragga loo dila ragga u dhimanaya marka inaga inaan wax soo dumarka la soo dhaxgeliyo maaha mask maskeena iyo dumarka inaan soo dhaxgelin naadir inaga daayo ama dumarka waxba kama sheego mana caayo laakiin de waa run ma jari gabadh intee may ka soo qabsatay inay tiraahdo qabiil baan u hadlayaa oo qabiil baan u joodayaa oo ay qayliso oo ummad ilaahay dhagaa kaga qayliso waa khalad shaqaaq qurto xisbiyadan iyo waxana way ku wareereen dumarku dumarkeenu xisbiyadan way ku wareereen waayo waa emotional scientifically hataa imika dumarka loo baaro two things baa dumarku way kaga duwan yihiin ragga waa kow iyagu waa emotional hemispheres waxa la yiraahdaa miskaxdu ka kooban tahay dad iskuulka soo dhigateen isku hemispheres xitaa kama fikirro isku dhinac kama fikirro waa very emotional wax yar oo waa very sensitive hadda ma garatay hormoniska jirkooda ku jira progesterone iyo ma garanaysaa estrogen iyo waxan jirkooda ku jiro oo dhammi ragga kuma jiraan hadda ma garatay so kow iyagu waa very emotional oo decision makers ma noqon karaan decision makers oo maaragtay decision important yah
dumarku ma samayn karaan taas number 1 number 2 ga kale wuxuu yahay number 2 ga kale wuxuu yahay dumarku biologically rag uu ka jilcilaysan yahay arabkoodu sidoo jirkoodu uga jilcilaysan yahay ayu arabkooduna uga jilcilaysan yahay sida daraadeed markaad one word jiraado three words bay koran karaysaayo soo hadaa la muranto way ka badinaysaa marka la lama murmo shut the hell up and sit down waa halka fariiso oo amarka qaado dhaqanka waxa lagu maamulaa qaabada koox dhaqanka ma aragtay intaas jungle-ka lagu maamulaa dumarka sad laakiin la muranto aad tiraahdo yes it's like this amaantaba murantaan tahay way ka badinaysaa single state haday saxsan tahayna waa la dhageystaa si fiican oo ixtiraam leh oo qadarin leh ayaa loo dhageystaa marka taas waa intaas weeye intaas waa kaftan wixii khaladaad iyo home garaysaa waxa yeelaysaan iska saamaxa laakiin xaqiiqda dhabta markan ku wada hadalo oo kala duwan yihiin more muscle is not more brains more brains maaha dumarku waxyaabay ku wanaagsan yihiin gabadha la yiraahdo shaqlanayd haddaad iminka bangiga joogto dumarka ku fiican xisaabta iyagu waa more precise 0.0005 haday isdhaafaan xisaabta way qaban karaan immigrationka haday fadhido wajigaaga indhahaaga meel walba way eegayaan dumarku maskaxdoodu waa specific parties laakiin waa sharp laakiin si widely ma fikiri karaan ilaahay baa sidaa u sameeyey haddaad adigu taadiidana dee dhaqanka ilaahay baad ka hor imanaysa iyo abuurta ilaahay haddaad doonaysana dee iskuulka galo soo baro makraysaad sidan anatomiga maskaxda bilaadanka u samaysan tahay ragga iyo dumarka iyo dheecaanada maskaxda soo deyso hadda ma garatay ee serotoninka iyo epinephrineka iyo waxa oo dhan soo baratay wartaantaas aan kaga tegayaa dhammaantiin aad baadiyo salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigu waan iska sii baxayaa hadday dumarku soo qabsadaan anigu ma jooganiyo hadday gabadha soo qabsatay ma joogo aad baan idiin salaamayaa الو الو السلام عليكم وانا كان اللي شو متعلم يا اللي بنبضت كيف فايديسي والله يا صاحب الله يبارك وارهن دجيه شو تاكم هلا يا صاحب وتقبسين ويد جي مع عساك ولا قلم يا مع عساك ولا قدي وتقبسين ويد بالبحر شو نغرت كبعد لك ولا قاضي بالقول كبحر شو لاب وبلوكا اللي يقول إن أنت سهل شيء سهل إن أنت سهل والله أركس هذا هو يشوف تقول كأركس أركس إيرلس شو أنت أركس أي ما قاعد أقوم أنا ركاية إن هذا وسوبني يا وعيب دينا أنا رجع جديد وعيب أركس أنا سهل وأنا سكرني أنا والله ويش والله هو يشوف تأركس يجيب لي ما أركس ما كبر حد بالتوقع وما سيح حتى رجع بي عايز أمر كاسير بتاعي مرق ما هو عوض سين كنا إلهي من الدليل يا قف دمرا من نوع عسير كنا نية ناقم شو عاي من تنسكو عسير بكله نوالي نين تمايا ما نم نك يلا اسكع عيلة دعمه الدم العين بقى ما يجي قبضة توي ما طر العيسي يعني خلا ده انتهى هذيك بلا هذيك ولا قف دمرا سكع عيلة يا شو خلا ما انت ماك شو قبضة تمني تجاوب كوا عاي كنا وقف دارون كورن كلام وقت لكن قف دمرا انا ماك وش قبضة شو سكع عيلة ويرفع الحمى ونوع الكلام وقت iyadina inay qabsato cayda anaga meesha joogno way aniga waxa taa ila noqotay baa maxay shee dowladnimo moqti ya walaalada codka anaga ale demay ina cayda ma aha khald ina waa khald ina cayda ma way yara fulxuma moqti wallah ceeb ya anaku ma si deeno daba uu cayba aduu cay laanaa waa khald ka sameyn la moqti ya kamana yeelan diin iska caayo suuq bacad ma hada maashi dhiye تنيكي قالك واحد يغاب قولك كير يدي من رمبا سلدانكي قالك يا والله اساسا مغلي بالله يا والله اساسا مغلي بالترى والله اساسا مغلي اضيك قالك سوى تشيد ما يسوى مدو اوي بابا سارم بموقت يا مركا عشورة دجية كوي لتوفي سي موقت وان هو عشورة كوي لتوفي سو يا بل نخلاسه وكوي لك عصني مركا واحد يسترى وادنا ما يكون سي تفت اضيك يا ما يا كنت فتاه من شيء هذا قبل شو قصد الشيء نور نا يا أنا كسر ولا قبل شو قصد قبل الشيء نور ولا ورد الشيء وربي أيه أنا كور أيه الشيء الشيء يقول حق هذا وريد أيه هذا المسكبه وأنا خلط كلاعته أرخصن أنا قل كحياة
aroortii niyo mashquul baana oo shaqa ku jira ayuu suuq baxaa target ka dhigtay haddana way ii sheegtay waanu dejiyey ma fahantay sheeko kalaan anigu furo laakiin aragsan waxba ma ilowdo qofka caayo way ka aargoosata wayna taani fahantaan haddaa doonayno in aragsan aanay rag la hadal marka hore adminku waa inuu ilaaliyo maceebaa intaas qof waloo qabsanaya mayka ilan waa ka mas-uuli waa lasoo qaadaa taarget baa laga dhiganaya sida nimka maraykanku taarget uga dhigta afghanistan iraq yeman argagixisadeeda sida loo bartilmaameedsado ayaa aragsan la bartilmaameedsanaya somalilan baana laga dhexaqee iyo isaaq isaaqa laftooda maskabow aragsan habar jeclay haddana ka dhex bartilmaameedsada waana doqonniimo raganimana maa weligii anigu aragsan wallahi inaanan la xintamin oo billahi inaanan la xintamin haddana aniga way igu tufta oo habeen dhaweyd annagoo safiirka kaftamayna iga soo daba qaadatay waxba odhan maayo waa in adeertay laakiin xaqa waa in laga sheego xaqa waa in laga sheego war hablihiina ha u bahdilina shisheeyaha anuu aragsan waa boqol ayaan aaminsanahay maskabo xaaladda maxaa ka bedelaysa aragsan waan nin weeye shiizamaan xiniyale markii bkm keeda sidatana way dhaantaa xitaa odaygaa xunee lixdan jilkeeda doctor king sita ee peacemakerku laabta kaga jirtay dadka caayo markuu cabo ayadaa wasunila wallahi aragsan say waxu difaacdo inaanan malayn karayn somalilandna ugama boqo anigu waan seexdaa aragsan haddii joogto barkimaan dheeraysta anigaygaa ninkaya boqolaha sheeganay saasaan u xuuriya waan ka galaa waay aragsan war aragsan meeshay kaa xigtaa nin baa kaa jooga waana ka xumahay in islaamihii maskabo xitaa qaadka idiin soo dibaya laydinku xamilay masbal oo ragga caayi jirtay baa imika looga dhigaya aragsan oo kale noo isku mid ma masbal way siigeen jirtay raggay luuqa u geli jirtay raggay lacag u dibi jirtay aw yaa haya ninkay aragsan luuqa u galay yaa haya dee war dadka ha caybeenina ayay aydu gasho qofka wuxuu yahay sheega anigaba waa ila col aragsan wallaahi way isanataa qolkayga xitaa way necbe laakiin xaqiiqada in qofka laga sheego waa halkeedi waana naagin adeertahaya maskabo isaaq oo dhan bay difaacdaa wallaahi oo billaahi watullaahi keligeed waa niyo gunnimada joojiya safiirka soomaaliland oo ma maqlaysaa saaxib ha u caayin hablihiina shisheeye hadday qabyaaladu kaa dhabta ila anigaba adiga qabyaaladii ila hadle ha u caayin de hablihiina liq war dhillooyin baa la hayaa dhillooyin qaaqaawinoo sida u kalahay waa wallaahi wallaahi butaanooyinkii xitaa kacaankii ayaa la hayaa oo laga dhigaa yacni aragsan yelsen demaya runtaa fiican waa qabyaalad saaxib kadaa kadaa maa u kaadi adeg aragsanna waad necabtahay adiga laftaa runtay kuu sheegta ma difaaci kartid somalilan bay ku tiraa maalina rejabuuti ma sheegin kartid waryaa aragsan ragga la tirsanaya wallaahi way ka adag tahay waxaanan anigu garaya aragsan waa qof aaminsan qadiyad somalilan isaaq oo hadduu kaftamayana way aaminsan tahay inay reerkooda raacdo loomana diidi karo ma fahantay haddii ay inan tahay waa run waa gabadh dee ka xishooda idinkuna raggii naasu maskabo inaad eer dab xidhaa ku leedahay
هبين دويل أكل الفريانو أنا عايز أدخل وعلى فير حد ذاك بوسري وردانو وحمد اللي يستدي وروي لسيل كذي الله وساق أيه وأي قدر يا شيخ عاشي أباير كل بقفكو تا أحن يفديه ساتكو ساق رتبه وسر يدهيل بكل كيري تري أنا يا شيخ خال يدون سين إنه قصو شعبه أو لدون يوينو هبلا يقع عاي ورني يوم مسك بورنا ذا والله حال باك قبني أو إنه وضع قبني يد مانتين أو سفير كا قبني يحتا خن سفير جسيتا ودقني ماذا توشي أراك سيرس اللي باح الله يساق لي عاو اللي باح حبرت اللي باح يرجع لي يريده أو إنك فاهي وعنتي أنت اللي قلبي ودوست والله والله والفاهي ودوس اللي باح كسب حكم هو من كفاية هو من حيني سقاط السنة كتبني سومالي أبي يريد تينا بص واني وارك سن هير كابي جاري خقنا لبا تختلط يالا عيبين قبضا مالنا لقاد عن آمينات إيه كرسوني باني عارك سن مكال عايو إنو قد حدشا والله والله وانا ناقح شوط بضان كان بضان he is more educated than all this whore. Waxaan waddan way ka aqoon badan tahay. Waxna way akhriyaa, waxna way qortaa. Wallahi hadii caawa itxaan la qaadi lahaa. Rag badan baa ciibuubi lahaa. Amir Sulaqay, wallahi rag badan baa ciibuubi lahaa. Oo xitaa magacuuga akhriyeen. وأنا أقول إن أنا جانا لاي ملافقة ذاين أيوه والله أنا أيوه أركسن حلو كود دفاعية والله إن أنا وحكي لك كود والحق إن لقاه الله مياني يحبونين أمير سلاقة وأركسن دين هذا اللي نو داية هذا داية أركسن كنتن دولار توكل أركسن نيو عيدنا ما شو كان ستو إن يربط هاي ذبح لو أو مسكينة oo timir ku soo koray timir abaha waxa ku dhaqaranayaa wallahi oo billahi oo tallahi halka deganayde ku soo kortay inuu oran jiray maalin walba ilaahay uu qofinta ninka axan iyo fide iyo timir xabaalta la baaqiyeeda lagu soo koriyo anaga hablaayaga quraaysta ama caayka ayada aftada ka soo 2016 dad hawiyo noqotay ayo ay ku dhaqay magaas doonaysa anaga inaad hablaayaga tana een hebel ba loo guuri waxa sharaf ku leedahay af Soomaaliga iyo af Soomaali ma ku hadla fikir qabiil noqoto sheekh alba tay sax waxa fashoonaysa aragsan kadiideeda sacabka u dhiganaysa wallahi wallahi adiga ma xita qabiilkaaga xita kadiideeda sacabka u dhigan markaas aad ku fool dhaqanaysa oo ku weesii sinise miskeen fogaal miskeen ma adigoo timir xabaalta lagu soo koriyay iyo bariis axan iyo fidda looga dhigay nindintay iyo hilib dusud ku soo noqday wallahi anuu waxaan xasuustaa wariyaal horta yaa reer hargeysa shuruuti badaf maskabo waa atraadaan xitaa hargeysa ninkan waa jabuutiyaan horta yaa reer hargeysa استيشن كي هرجيسي يا قرناي استيشن كي هرجيسة دبديسة شيخ البيت قريت يا قرناي يا شيخ عشان مقعيد بسيخة هذا دري هرجيستي وح مالين تي دسود وردكو ورمس كم هذا يا دار كا أوجي أفدين لأوجي سرعة دوامتي anu askii si wan joogo wax lagu aasay aw bar khadlu ku aasay wallahi wallahi maxamed afdiinna la socdi ha ma afdiinna ma awugi oo degmo ku dhintay sareesta ahan yifidiide waxaanu kaana anagu dab xigaadeerki wallahi wallahi saddex neef oo geela lagu dul qalay xabaash waxaas halka nooc doonaya inay dadka la kaftamaan وانين ارزاقتي سبتاي قف بنتي وحي الله بحنيز صدقة الجارية عمق وعرورتها السي
والله كل كده بدي يسألك كنا وقسم بالله وآيات أنا وشار بنا يوم أبدي بدو إسلام فينا وجد متعين كه إلى أن حرستي كنا خورا في إنجلس كي كده متعين مسكبو أنا وفاهم اللي ما نناي خيرها إلا أيه أفر إيه لحدي كي مسكبو شار أمبو إلى هين نقدر كل نوانا ودرنا من أنا المذهب أيه إهل بي حضنا يعني شار نمو بعد كده هاجي سيدا دركو سي وشاريهين بي وساحيبي فاملي فرنس متقام ده هاي وقت سو شيخال بقى دركو سي دين سيارك سنين سنين عذره تيك نجا قبا عطم واحد قولن كا انك قابل جيين لي دي لان احن يفي دي كنا ان عذر انو بانا ما حد دي ملقوي والله تمر حبال تعالى وحي كسوهاني شيخاش الله سيئا ميل والبا ولكا سأل كلميك لسوق أفسنين اسوي دمين توقع ايو العق ما نستا وار ادادا مو العق سيئو عبرتن عاشا كناع النمبر كي دي كشي يسير يوتيوب داهر يا شمس شحاك ما تاوح ترتد ويلا فتدكا وصادا العق يسيرتو إمالو والبحبال خدل ويسي مانتا عدد العروة عياد مطيو الله عاصي ملقوي وحي الله قليون عن إيو